هذا الإسلامية صحابتها كحرم بيجك سود هذا دمانتين وقال كنا كسر عبادي استوصي شرقي وحن يرفع الغين دونا دقال كمان تدعي ترى الخسارة دمشرة يجواردي لقب صدي أرماسن كان دونا وعكلون ألقان فرين كدري دونا وندري دونا شيء تري سكس دمانتود ملولي شوكان مركز سود هذا دمانتين بوي سونا اسم الله مغلية سونا اسم الله مغلية way si si gudbe falanqaynta san sameynaya een may asas ma ku sameynayna waxan qiimeyn ma ku sameynaa dagaalka dhacay maanta een tiradii dhimashada waan sheegi doonaa een gawaadhidii la qabsaday waxa kale oo deey runtii ceeba la yaabaysa muqmadii la qabsaday xataa muqmadda dagaalkii saaka lagu qabsaday bal dad dagaal galaya oo muqmad si ta waligaa ma arag oo wax haddii dagaalku cusub weey in qof muqmad qaato joogag waaweyn joogag waaweyn muqmada uu qaato oo uu raad dagaal baan galaya nin dagaal u socdo haddana muqmada aan qaadanaya oo de magaranaysay een magabar buude marka dumarka la guursada muqmadii waxa loo qaadi jiray anoo aan garan lahay way aad iyo aad baan islaamayaa soo dhawaada horta dagaalkiisa ka dhacay een markay si runta aan sheegno dagaalka wax soo qaaday muuse biix baa soo qaaday dagaalkan een ujeedkiisan rabaa markii hore inaan aniga waxay iga miibsan dagaalka dagaalka sababta dagaalka loo galeeyo iyo ujeedka ka dambeysa iyo the reason behind it ama the hidden hand behind it gacanta qarsoon ee dagaalkan ka dambeysa ayaa ka miibsan inaan dagaalka magaraasay falanqayntiisa iyo waxa galo laakiin waxaan idin sheegayaa dagaalkan sababtu ku yimid iyo ujeedka uu dagaalkan u leeyahay iyo maqsadka iyo meesha loo socdo dagaal walow la galaba waxba looga jeeda ama waxba la rabaa in lagu xaqiijiyo oo goals baa la rabaa to reach your goals inaad hadafkaaga gaadho with a minimum time waqtiga ugu yar and with a minimum cost iyo magaranaysa waqtiga magaranaysa costka ugu yar dhaqaalaha ugu yar iyo waqtiga ugu yar iyo timeka ugu yar way horta dagaalkaas wax soo qaaday ee dagaalku wuxuu dhaxeeyaa ciidamada Soomaaliland haddana magaranaysa ay hadal magaranaysa halku dhiga dagaal أما دجال كعدد دحيه إن لقلد ما دجال كم حد دحيه سومالي لان أردن أما مقرس هاي دولة سومالي لان إيو إن قبيل كم إذا بشر البهانة والله يراه ذو شيء معسيان دجال كرت الله صغير بود دحيه إيه وحنا أرنتن دبلة كري حيسة مصبيحي أيه دبلة كري حية أرنتن نوح يكوس مقرس هاي دبلة كويسة أرمي دورشوين ما دام دورشوين ده سنة كم عصب bisha noofambar lagu ballamay in doorashadii la galo ka horna commission-ka la diyaariyo ka horna magaraasa kaar qaybinta iyo hawliida commission-ka waqti aan lama hayeen maadaama ay hayd waqtigan la bilaabo ayaa waxa istusay saleeban ninkala guurta fadhiya iyo muuse biixi iyo ina kaahin iyo rag noocaas ah ayaa waxay ku shireen in la qabto in meel walba culaad laga furo culaadda meesha la buu hodle ama qorlugad een yeele iyo tambuq dhurkayn waxa la furay aagag badan baa la furay aagaga waxa loo furay si doorashada magaraasa loo yiraahdo ee dalku qasbu ku jiraayo dee doorasho lama qaban karo dagaal la jiray arintaasna odayga saleeban waaba horo maalin dhowto darad baan filayaa ayaaba dahadalkiisa uu yiri deban haduu dalkii lagu soo duulay mar walba waxay dhaadaan dalku waa lagu soo duulay dalkana cid ku soo duushay ma jirto هو ما كسر دشي ولا مقرصة شبه لامبا على غيمن ولا وجدين بان خيمن وحنا هو بروباغاندو بروباغاندو يلا ده يدمر كيسر دية أوه دلك هو لوسر دوليو ده دلك اللي بتبادني دلك هو مقرصة هاي ما حد ورشة لقبتها دلك هو لوسر دولو دلك هو لقبتها يعني ما هو البنا يا يا دجال كفرية مركب واحد يشجع خصت دجال كم دعي ساك وواحد كشقيين مصبيحي يا سلبان قال يقضي محوهاي ina kaahin ee hurday iyo kuwa kale la midka ah waana heego heegiisam dagaal ay wadaan weeyeen waxaana dagaalka lagu jeedaa beesha garxajis inaanay kursiga ku fariisan 30 sano la hor fadhiyay imikana waxa la rabaa 2 sano ama 3 sano ku daray abaddu doono waad arki doontaan bari ay oran doona 3 sano loo kordhiyo muuse dagaalkaasuna ma dhamaanayo waliba hadii 3 sano la siin lahaana dagaalkan dagaal dhamaanay ma hadii ma 3 sano aan siino ma naga dhamaanay dagaal ma dhamaanay 3 sano marka la gaarana meel kale ayaa hilacaysa marka waa ila meereeso waa ila meereeso wey ila meereeso
sheekadii loo rinjiray horta weyn dagaalka horta saa u faana ujeedkiisu waa intaas dagaalkan markaa u galay waxaan dagaalkan saaka saa magaran sawir kan ku hayno ee muusa soo qaaday ee buqdhurkayn iyo yeeyile meesha raado ayuu dagaalka ku soo qaaday ilaahay waa ku jabiyay si xun bay u jabeen si xun bay u jabeen gawaadhida arkaysan gawaadhida arkaysan gawaadhida laga qabsay way ilaa afar gaari weyn afar gaari oo tignika ee la qabsay dagaalka inay magaranaysa Soomaaliland ku jirtana waxaad ku garanaysaa dagaalka waxaa lagu qabtay Samaroon waxaa lagu qabtay magaranaysa Ciise Ciise iyo Samaroon baa lagu qabtay isaad magaranaysa haddii wixii ciidanka ku jira oo dhan waa la qabtay waxaa kaloo lagu qabtay Gabooya lagu qabtay dagaalka dagaalkan dagaal weyn buu ahaa saa ka dhex dagaal weyn ayuu ahaa oo dad badan lagu qabtay dad badan baa lagu qabtay ciidamo badan baa lagu qabtay gawaadhida la qabtay waa arkayseen oo gawaadhi tignika bay ahaayeen gawaadhida reer haystaan ma gawaadhi reer haystaan oo reer leeyin ma waxa ku sawiran goodirkii booliska ku sawiran gawaadhi tignika bay ahaayeen waliba tignikoodu tignika cusub bay ahayd waa arkayseen waa dareemaysaa dee gaariga cusub ee dee iminka dagaalka dad ku jiray iyo kuwa kale way kala duwan marka waxa weeye ilaahay de gridib uu ka dhigayo dagaal wal ay galaan bay ku jabayaan dagaal wal ay galaan way ku jabayaan ta kale nimankana ma yaaciya qanaan miya ma waxaad aragtay maalin walba maxaabiis weyn maalin walba maxaabiis warjeelkii laas caarad uu buuxsamay xagga ku socotaa marka meesha miya iska soo dhiibaysa marka warde reerkan reerkan waa loo tashay reerkan dagaal magaranaysaa economical warba lagula jiraa dagaal dhaqaale lagula jiraa ma waxaad aragtay shan boqol oo qof maxaabiis la hayay oo cunto iyo hurday iyo chief iyo saddex waqti iyo dhar iyo barkin iyo busta iyo ya loo diyaariyey meeshana ku sii socotaa marka maxay tahay maalin walba waxaa la qabanayaa soddon maalin hore afartan boqol waa dagaal wal oo dhacab oo noocaas marka reerkan waa reer dan waa dad dan oo qaxoonti weyn waxaan oon karnaa waa reer dan oo refugee oo qaxoontiya qaxoontinimo doortay waxay ku soo ballabaan baasranu inay isdhiibeen kii xabad yari ay sartaba dhug isku tuuray bal u fiirso kii saaka la qabtay karimika caloosha laga daweynayaa intaa ileeg ma qabo xabaddu way sartay dhulku isku tuuray macnaha waan astuuraynaa maxaabiis ahaan faysal halnoogey waa ninkii faysal baa dawo loo leeyay faysal ayaa cagtiina la jaraya shalayta waxaan soo qoray oo beejkayga kala socoteen inaan idhi ninkii faysal cabdi bootaan xabaddu maalintii hore meeshay kaga dhacday maadaama macaan macaan buu lahaa ninkaas macaan buu lahaa qofkuna hadduu macaan leeyay badan hadda aad uma bogsado kadibna lugtii uu dee xabadu kaga dhacday ayaa magaranaysaa infection qaaday kadibna lugtii baa la jaray ma fahan dhaqaalihii baa la raadinayaa lagu jarayo iyo dhakhtarkii la geyn lahaa maantana maxaabiis cusub oo magaranaysaa fresha oo bustayaashooda iyo muqumadooda wata rag muqumadooda wata ayaa saa kana keenteen ya niman muqumadoodii wata muqumadoodii oodkac bay sitaan oodkac ama muqumada waqooyiga looga yaqaana weli ma arag niman oodkac magaranaysaa dagaal ku soo gelay reerkan horta waa reer laga adkaaday reerkan waa reer laga adkaaday wey marka reerkan meeshan ha laga soo raraba anagu odhan lahaa anugu maalin hore waxaan ku taliyey in banka wajah banka wajahle la dejiyo ma fahant meeshanna dee niman dhulbaanta iska caabin kara la geeyo nimanka garxaj meesha loo bannay ma fahant reerkan waa reer lailaaqsaday layshaaqsaday hubkooda lagu xisaabtamayo waa qaniimo maxaa ka sheegi maxaa ka soo qori waa qaniimo weyn waxaan la haystaa waa maxay ruuxano gawaadhiyoo la haysta maad arkay maanta la qabsaday bal waxaa ciidan waxay hub ka yaceen wey gooj cadde intii waa harsanayd ay lasoo baxsadeenna saaka laga dirtay waa maalin wal kulli yoom dagaal uu dhacaba toban gaari ama shan gaari oo qoryo saaray oo gaarigiiba uu yahay konton kun oo dollar ayaa magaranaysaa laga diiranay ma nimankaasaad markaa dagaal yaqaana nimankan meeshaa laga soo raro anigu waxaan ku talan lahaa dhowr iyo konton gaari ha loo soo diro ama soddon gaari oo kuwii stiidka ah deegaankaa laga soo raro xagga wajaale iyo nimankaa sabaroonta sabaroonta jaar hala noqdaan bal sabaroon inay bal iska caabiyaan sabaroon jaar ha looga dhigin reerkan haddii kale meeshan haddii saa ku jiraan maalin walba saasaa looga diiranaya loo qabsanayaa deegaanada looga kicinayaa hubka looga qaadanayaa waxbaana iska celimaya marka waxaan ii sheegaya waxaas horta qofku markuu dulmi wado mar walba uu jabaa loogi xaqaana guuleystaa san ka warhayno xaqu mar walba uu guuleystaa waxaan jabinayaa maalin walba ay la ordi kari laayihiin ee maxaabiista loo qabanayo ee qof walba meeshiisa isagoo taagan loogu imanayo
وحوي وظلمة يدقال كي سوق هذا ساك نمان كاس تابع سياد ورمي هينين شنتي بالغو بلابي لدعم والبو والغمري ويسوك عين مركي دنبي وحوي وحياعة يوح تشيفة يوح اللقبتو يقواردي ميال خدعة بلغو علمي إلهي وحن فهموي قواردي ذا نمك الله يستبدن كود قدد بي خدعين قدد بي خدعين اللوغيم إمكا قد باقار لغا تشيدي واركسان هل كان صور ديقلها وصور ديقلها هل كان كله وصور ديقلها هدو ما سوق اللي وحي كذب مركا وحوي وحا صور وحوي وعقوبة خدع ذي ريركاس عقوبة خدع ذي وحا سيستم كان سومال لان والسيستم فاشلة والدلمي كوچرة أنه هورتا قرشاه يقول حي هاي ويهاي ونود رأي ياه لما انشي ترسيس وفرين بها نقرالي وفرينو وقتها قبل لقاري صور نقو تنرال بورتين نبان قلينا إنو سوقا ذوكين إنو سوقا ذا فردي ميال مش فردي نقي إنو يالا مجرو ما نور بسيدي ما تيد عيا وحايا نقوم مشغولنا يا دقال باساكا دعاي دقال كيرين فرنقينا دقال دمار فرنقينا لنو مجرد ما فهمت فرنقين دمبود دقال انو قلينا مجرد وحوي إنو سوقا ذا بورتي بين توسو قلينا بورتي بين وعضا اللي قلينا ميال كوين قلينا مجرد أقسم بالله بورتي بين كنو قنينا نمان كي بورتي نقصو الدجي سو انتي سليبان قال يو ديجي من قرصة مسهولي يو إنا كاهين لشرين ما يوران حقا دقال كبلابا هذا هو رجل يقول ها بورتي كسود دي دورش على قبرية يجا اللفتو دي باكا غيب قاتي دقالك او انت دقال دتكي قلية ميقارنا او ديجي سعيدة قرك عدا يرقي كليل سعودي لما انتو دوا كوي من قرصة هاي اسكو ضبحي وانا مانكي ما لنتو دويد انو دارني لها دورش على قبرية من قرصة بورتا كسود دي بورتي نكسود دي هل كنا وجي وبقول وجي فرتي دوريان بقولين فرتي دوريان يقولين مركا نمان كان نمان قول لماها وانا من اسكا دارتو ويان بقول كلو تشير بي هوري دارتين دول بانتو حال لاي هاي عندنا يدو كي يشي سال قلن هيراهن انا نغا قرانينا وح اللي وح يكو دارنا يان دار ما يقانا هيشي سال قلن عندنا هيشي سال قلن انا دول بانتو تاسنو شاقي هدا هيشي سال قشان وارسو مرا شاني صدن تشير بي مقرسة عيلة فوينيو كبحين بلانتو تيدي فايف قف كنو عاسم اللي امينيكا قف مالو والبابلان تو قلقا بحيا مالا امينيكا قف كي بنادن كا مركو دارتو محا قف اللي قوي امينا قف كي اسلام كا وانا تكوي امينتا هدو دارتو دارتا لش كوي امينا قف كي انتو دارتو ايو دارتا كبحيا مركا وحو اي عندنا دار ايو مقراسا يشيس اللي قلنا هل كينا تشوغا وحيدي صو ويرنا ولبا دول كينا الدفاع ده نور الله استفاع oo magaraas dadkiina difaac weerarka lagu yii ee doorashada lagu raadinayay magaraas agstationka imid in laba sano iyo saddex sano lagu daro waxaan leeyahay adhowaan ku soo noqday live ka waqti ma hayo waa inayo buurti gacal libaax bay toos u galeena doorasho waxa la rabaa in dagaalkan la ina galiyo inagii dhulbaanta isku dhacno dagaalku socdo oo waqti dheer qaataa arintan waxaan leeyahay qof dagaalka gali kara ma jiro anagu dagaalka waxaan naga galin kuma jirno بورتي باي نو بلما بورتي نو سوقا إن شاء الله.